dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar mobeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaco ah qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socda fadlan nala joog dowladda maraykanka ama safaaradda maraykanka ee dalka soomaaliya oo dalab deg deg ah hor dhigtay madaxweyne farmaajo xilli uu cadaadis ku kordhayay islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa aada loo cadaadinayaa safaaradda dalka maraykanka ee soomaaliya ayaa ugu baaqday filla soomaaliya in qabanqaabiso kulan dhex mara madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina si deg deg ah xal waara looga gaaro khilaafka halkaasi ka jiro kadibna loo diyaargaroobo doorashada qaranka oo laguda qanacsan yahay qoraal kooban oo safaaradda ay soo dhigtay barteeda tewitirka ayay ku sheegtay dastuurka ayaa lagu sheegay in deg deg loogu baahan yahay wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafaadka jira islamarkaasina meel loogu soo wada horjeesto doorashada federaalka soomaaliya safaaradda maraykanka waxay ugu baaqday filo soomaaliya in kulan isugu keento dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka soomaaliya wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah aad ayaa loogu baahan yahay si loo xaliyo khilaafyada siyaasadeed ee jira loona fuliyo deyncafinta iyo jawaabta laga bixinayo caabuqa 19 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda dalkaasi maraykanka ee ku leedahay gudaha dalka soomaaliya qoraalka safaaradda maraykanka ayaa muujinaya inuu cadaadis ku sii kordhayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo diidan inuu madaxda maamul goboleedyada kala hadlo arrimaha doorashooyinka xilli la sheegaya inuu doonayo muddo kororsi islamarkaasina dhag jalaq uma siinayo cadaadis kasta oo la saaro baaqa maraykanka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale goorsii horeysay uu aqalka sare ku baaqay shir dhex mara dowladda federaalka soomaaliya baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada dalka 25-ka bishan aynu ku jirno si loogu hadlo arrimaha doorashooyinka islamarkaasina loo falaqeeyo hadalkaasi ayaa filla soomaaliya aada ugu xumaatay islamarkaasina uma cuntumin madaxweyne farmaajo maadaama uu ongol yahay keligiis ama filla soomaaliya inay ka hadasho doorashooyinka uu keliya islamarkaasina qayb uu ka dhigin maamul goboleedyada dalka dhowr maalmood uun ka hor ayay ahayd markii uu fashilmay shir u dhexeeyey guddiga kala matala filla soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka kadib markii ay madaxtooyada diiday dalabba yimid dowlad goboleedyada oo ahaa inay ka hor 15-ka bisha kulmaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina filla soomaaliya gebi ahaanba iska fogeysa arrintaasi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaa soo fuulay culayska ugu darnaa abid islamarkaasina dhan kasta ayaa laga soo cadaadinayaa beesha caalamka ayaa u fafadhiyo safaaradaha dalka ee magaalada muqdisho ku leeyihiin ayaa halkaasi ayagana cadaadis xoogan soo saaraya madaxda dowlad goboleedyada federaalka soomaaliya ayaa aada u dalaacaysan madaxdii hore ayay ahayd xalay markii shir qabteen islamarkaasina ay ku dhawaaqeen haddii doorasho ay qaban waayaan dowladda federaalka soomaaliya in laga tashan doono islamarkaasina si gooniya u qabsan doonaan doorasho loo dhan yahay si kastaba ha ahaatee hadalladii xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa hanjabaad culus ee u tahay filla soomaaliya dhinaca kale booliska puntland oo raaligelin ka bixiyey muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada taliye ku-xigeenka booliska gobolka karkaar jaamac cismaan axmed dhalac iyo taliyaha saldhigga degmada qardho ee maamulka puntland cumar hiraad katuun oo shalay shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta ayaa raaligelin ka bixiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada waxaa duubay muuqaalka ciidamada booliiska kaasoo muujinaya booliiska oo hanjabaad iyo bahdil u geysanaya koox dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal da'yar ahay habeen saq dhexe ayay ku caweynaya duleedka magaalada qardho labada taliya ayaa sheegay inay muuqaalka duubeen dad kale oo goobta ku sugnaa booliiskana aan ka tirsanayn kilibka aanu duubanaynay uusan ahayn mid aanu ku baxdilayno dhalinyarada aanu meesha ugu tagnay ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiinta biri ka maalin marka ay inoo yimaadaan inaanu caddayn uga dhigno dad kale oo moobilo watay oo nala joogay ama askaro ha ahaadaane ama dad kale ha ahaadaane ayaa muuqaal kale duubtay kabacdina waxay dhigeen baraha bulshada ayuu yidhi cumar hiraad waana kuwaasi muuqaaladii la baahiyey jaamac cismaan axmed dhalac taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka karkaar ayaa sheegay in falkaasi ahaa mid dhaqanka iyo anshaxa ka fog booliiska maamulka puntland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay muuqaalka ay ka duubeen dhalinyarada ku caweynaysay duleedka magaalada qardho kaasoo muujinayay wejiyadooda waxaana xeerka booliiska mamnuuc ka ah in la baahiyo muuqaalo dad shacab ahi oo aan maxkamad lasoo taagin ama aan xukun lagu ridin si kastaba ha ahaatee booliiska maamulka puntland ayaa si weyn arrintaasi ugu soo horjeestay islamarkaasina raaligelin ka bixiyey maadaama baraha bulshada la wareejinayo dhalinyaro aada loo jirdilayo aada moodid in halkaasi cadaadis xoogan ay ku hayaan booliiska maamulka puntland
kulankii xalay madaxweyne farmaajiya cabdi xaanshi oo ku sigtay in gacmaha la yskula tago maxaase dhacay wararkii ugu dambeeyey ayaaniga hayna. Waxaa xalay shir albaabada u xiran yihiin yeeshay guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaanshi cabdulaahi iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. Kulankaasi oo qaatay dhowr saacadood ayaa looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka la filaya in ay dalka ka dhacaan iyo wadahadalada dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. cabdi xaanshi cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu doonaya inuu dalka geliyo dagaal sokeeya, isla markaasina tallaabooyinka uu qaadayo bilihii u dambeeyey ay aheyd in kuwa kasoo horjeedo dastuurka dalka. cabdi xaanshi ayaa ugu goodiyey madaxweyne farmaajo in golaha aqalka sare uu qaadi doono tallaabo u gaar ahi uu isagu uu la wareegi doono mas-uuliyadda ahi in dalka doorasho ka dhacdo maadaama isagu gabay howshii loo igmaday. dhanka kale, madaxweyne farmaajo ayaa ku eedeeyey cabdi xaanshi inuu doonayo inuu dalka geliyo qalalaase maadaama uu ka hor yimid go'aankii labada aqal ee ahaa in bisha juun 27-deeda dhagaysto warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashinka. cabdi xaanshi cabdi ayaa ku doodaya in aanba loo baahnayn in labada aqal laga sugo go'aan, sidaasi daraaddeedna la qabto shir siyaasadeed oo la isugu keenayo saamilayda siyaasadeed Soomaaliya, gaar ahaan shir degdeg ah oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. cabdi xaanshi oo aan lagu aqoonin dulqaad badan ayaa isaga oo fadhiya ka kacay yiri war waxaa isaga kaa qaldan axmed madoobe saciid dani iyo dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland. dowlad goboleedyada waa ay jiraan, shacab ayaana ku nool, ayuu yidhi. farmaajo ayaa dhankiisa ku eedeeyey cabdi xaanshi inuu u shaqaynayo dad khaasa, isla markaana uu ka dhigay aqalka sare maqaayad isagu leeyahay. cabdi xaanshi oo ka istaagay fadhiga ayaa yidhi berrito waxaan kulmaynaa guddiga joogtada ah, waxa aanu caawa ku hadalnay isaga oo go'aan ahi ayaa soo saaraya, bal aanu aragno tallaabada xigta ee aad qaadi karta madaxweyne farmaajo, ayuu yidhi. sidii uu ballanqaaday cabdi xaanshi, maanta ayuu qaar ka mid ahay guddiga joogtada ah ee ku kulmayay qadka layska arko ee internetka iyaga oo soo saaray qoraal uu ku baaqay in ka hor bisha juun 25-deeda kulan degdeg ah ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya. halkaasi ayay siyaasadda ka qurantay, isla markaasina waxba laysuma reeban bila Soomaaliya caawa lagama jiifan, isla markaasina xaaladdu waa washwash. dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo damacsan qorshe cusub oo la xiriira xajka sanadkan, Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkan imaanaya xajka si looga hortago in cudurka caabuqa 19 uu sii faafo kadib markii kiisaska saf mareenka ah ee dalkaasi ay dhaafeen 100,000, waxaana sidaa sheegay ilo wareedii xog ogaalahay. qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka Maka iyo Madiina si ay u soo gutaan xajka, waxaana sacuudiga sanadkiiba ka soo gala dakhli dhan 12 bilyan oo dollar. sacuudi carabiya ayaa bishii maarso weydiisatay muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda xajka, waxaana ilaa amar dambe ay hakisay cumradii. lab ali wareed oo xogogaal u ah arrintaasi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay ka fakarayaan in sanadkan loo ogolaado keliya tiro matalaad ah iyadoo oo loo soo rogi doono tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin inaan la ogolaan dadka da'da ahi iyo tijaabooyinka caafimaad oo dheeraad ahay. mas-uuliyiinta ayaa rumaysan in iyada oo la raacayo hannaan aad u adag la ogolaan karo keliya 20% qoontada tirada dadka uu dal walba helo sanadkii, sida uu ila wareedyo kala duwan u sheegay Reuters. qaar ka mid ah saraakiisha ayaa soo jeedinaya in gebi ahaanba la baajiyo xajka sanadkani oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada bisha Julaay, sida ay sheegeen saddex il wareed oo kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi. xafiiska warbaahinta dowladda iyo afhayeenka xajka ee wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa diiday inay ka jawaabaan su'aalo arrintaasi laga weydiiyey. xajka 2019-kii ayaa waxaa ka qayb galay 2.5 milyan oo qof, halka 19 milyan oo kale ay sanadkan u tageen sacuudiga cumrada.